wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkiga hakanfidan ayaa mar kale waxa uu bilaabay dhexdhexaadinta dowladaha soomaaliya iyo ethoobiya oo wakhtigan xiisad adiga ka taagan tahay isagoo kulamo la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka soomaaliya iyo ethoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga ayaa qoraal kooban oo ku baahiyey bartiisa eges horuna uu ahay twitter waxa uu ku sheegay inuu magaalada na yw york ee dalka mareykanka uu kula kulmay kuna soo dhoweeyey وزير كارمها دي بدها أحمد معلم فيقي يا وزير كارمها دي تايي يا إثيوبيا أسك زلازي كواسو تجي مرايكا كاينة كي قيب قلان ميرتدى تدبع تنيسة على يقولها قراها قودة قرمدة مدوبي وحانا وقرا الكيسة كوشيغي إنها نانك جادي سعود كأنكرا وسي سعود أيو أين قوى صدين لين كشاقا يامبو يريسيدي لوهل إلى حل إلى تران معقولة فايدة أولا لنعيدا waa soomaaliya iyo ethoobiyae si loo yareeyo buu yidhi xiisada wakhtigan taagan ma jirto wax faahfaahina oo wasiir hakaan fidaan intaasi ku sii daray oo la xidhiida kulamadan gaargaarka ee uu maraykanka kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ethoobiya iyo soomaaliya marka laga reebo sawirro uu baahiyey maahaane waxaase kulankan hordhac uu yahay kulan saddexaad oo uu turkigu ballan qaaday inuu ku dhexdhexaadinayo labada dowladood kana dhici doona magaalada ankara ee caasimada dalka turkiga balse ka hor inta aan hogaamiyayaasha labada dhinaclays soo hor fadhiisan uu turkigu si gooni gooniya ula kulmi doono hogaamiyeyaasha dalalka soomaaliya iyo ithoobiya kulankan diblomaasiga ugu sarreeya turkigu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee soomaaliya iyo itoobiya si weyn saacadihi u dambeeyey ayaa warbaahinta caalamka u hadalhaysay wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed macallin fiqi ayaa isna qoraal kooban oo ku baahiyey bartiisa egos waxa uu ku sheegay inuu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga kaasoo ku saabsan sahaminta siyaabaha logu sii horumarin karo wada hadallada ankara waxaana uu sheegay in turkigu wada hadalladaasi hogaaminayo wasiir fiqi qoraalkiisan kooban waxa uu ku sheegay in ujeedada kulamadaasi ankara ay yihiin sidii loo gaadi lahaa natiijo wax ku oolah oo waara kuna saabsan ubuucda xiisada khilaafka diblomaasiyadeed ee udhexeeya soomaaliya iyo itoobiya ma jiraan wax faahfaahiin oo wasiir faqi intaasi laftiisuu ku sii daray kulankan <muchan> dhexmaray dhiggiisa turkiga si sidoo kale dha wasiirka arrimaha dibadda ethoobiya isna wax faahfaahiina kama uu soo saarin kulankan soomaaliya iyo ethoobiya waxaa wakhtigan ka dhexaloosan xiisad iyo khilaaf diblomaasiyadeed kaasoo ka curtay heshiiskiisfahmee dhinaca badda ee kowdii bishii janari ay wada galeen somalilan iyo ethoobiya kaasoo hadalhayn iyo dood xooggan ka dhex abuuray gobolka iyo caalamkaba cadfataax حسن حسين حرات صاب في هرجيسة ما شاء الله سوده هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أذيق انترنت كأي كا فايبر اوبتيكا كاسو حواري سوكالا قوالا هين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوق لنا نايو هذا البقم هقل اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور جاكا حفيز ايو قوبتا دا شقو faضlan nagala soo xidhad numbrka gaaban